assalaamu calaykum maanta waa ay taariikhdu tahay 7 bisha 2aad ee sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dawladda mareykanka u soo magacaawday Soomaaliya mudane Larry Andrew ugu horeynba danjiraha cusub mudane Larry Andrew ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay salaan iyo dhanbaal uu ka waday madaxweynaha Mareykanka mudane Joe Biden waxa sidoo kale danjiruhu halkaas ku soo bandhigay qorshihiisa ku aadan kor u qaadida iyo dardargelinta xiriirka labada dal ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo wax wada qabsiga labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda iyo danjire Andrew ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal gaar ahaan kor u qaadida iskaashiga dhaqaale iyo kan amni la dagaalanka argagixisada gargaarka bini'aadamnimo iyo horumarka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha ay shacabka iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ka xaqiijiyeen dhinacyada amniga dib u dhiska ciidanka dib u habaynta hay'adaha maaliyadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo deyn cafinta iyo ugu dambeyn halka ay marayaan doorashooyinka heer federaal ee dalka ka socda ugu dambeynna waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu ugu hambalyeeyay danjiraha cusub mas-uuliyaddan loo igmaday isaga oo u xaqiijiyay in dawladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ku garab istaagi doonto hawshan diblomaasiyadeed ee loo igmaday aad baad u mahadsantihiin